Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaalayaal in kasto dalka Faransiisku uu yahay wadanada ugu horeeya xagga farshaxanka sawir gacmeedka 120 sanadoodna uu gumaysanayo dalka Jamhuuriyadda Djibouti hal iskuul oo maarta farshaxanka lagu bartaan ba sawir gacmeedka lagu dhiso lagu barto kamuu dhisin dalka Jamhuuriyadda Djibouti 120 sanadood uu gumaysanayo waxa keentay dadka reer Djibouti inay dan iyo amur bakalahayn sawir gacmeedka markay arkaan ay xoga daawadaan iska dhaafaan uma hayskaan dadka intooda badani value-ga iyo uu leeyahay sawir gacmeedka inuu yahay hanti inuu yahay asset yaani wax ku yaala sawir gacmeedku waxa uu la dhigmaa dahabka aad guriga ku haysid waxa weyn dahabku maalinta aad iibsatid sanadba sanadka ka dambaysa waxba ku biira sawir gacmeedkuna sanadba sanadka ka dambeeya wuu sii qaaliyoobaa waxaad arkaysaa sawiro sawirba sawirku ka da'weyn yahay ka qaalisan sawiro waxaad arkaysaa la siinayo 120 milyan oo dollar sawir gacmeed la siinayo baad arkaysaa 500 milyan oo dollar sawiradaas waxay jireen 200 oo sanadood iyo wax ka badan raggii sameeyey ma noolo laakiinse dad baa kaydiyey oo meel ku hay walaalayaal sawir gacmeedkan aan soo sawiray waxaan sawiray muddo laga joogo 2 sanadood waxaa value weyn buu ku fadhiyaa xagga marketka habase ahaatee waxa uu ka turjubayaa dhaqankan occidental-ka ee orchestraga dadka orchestraga ee run ahaantii in ciyaar maaragtayay musicam dhexyarta bahasha dhexyarta la yiraahdo ciyaara iyo saxofoonka waa orchestraga waxa weyn waa bandkii oo wada dhan music bay lagu raaxaysto klaasiga iyo tuman had iyo jeer marka ay meelaha ku tumayaan waa meelo klaasiga oo qalbigu ku raaxaysanayo meelaha xitaa ay dhismaha joogaan waa meelo maaragtay qadiimiya waa sababta awgeed aan run ahaantii aan ugu sawiray dhagax baaliya oo brick la yiraahdo dhagaxdan baaliga ee brick la yiraahdo markay madow in badan jiraan 100 sano markay jiraan waxay noqdaan nuuc yaroo qurux badan oo maaragtay markay cusub yihiin ka qurux badan yihiin rinji lama mariyo laakiin waa caadi weeyaan markaas walaalayaal sawirkani waxa igu dhaliyay run ahaantii ninka artistigu marka uuna sawir iskama bilaabi karayo uun isagoonan maaragtay fikraddu aynan ku dhalan marka ugu horeysa fikrad baa kugu dhalanaysa waxaa kugu dhala maaragtay markaasa dibadeed ka dhaqaaqaysaa waa sida dee ninka maaragtay dadka gobayada sameeya sida dadka heesaha sameeya sida dadka bugaagta qora sida dadka maaragtay filimaanta maaragtay la daawanayo fikrad baa ku dhalata markaasi ka dhaqaaqaan fikraddii aan ka dhaqaaqay waxa weyaan walaalayaal inay shabahaan in maaragtay fanka musiga oo gaar ahaana nuuca loo yaqaana klaasiga iyo maaragtay orchestra la yiraahdo inaan ku muujiyo maaragtay sawir gacmeed markaasi inaan waxaanan klaasig uga sii dhigay meesha ay joogaan oo meel antiik ah yacni meel yaro bandarad yaro wada muraayada oo iminka la dhisay ma waa meel qadiimiya iyo ku tumayaan waxaan ka dhigay dhul qadiimiya oo ay ku tumayaan dabadeedna waxay wixii xisla wada noqonayaan wax maaragtay wada qadiimiya inkastoo maaragtay lagu tumay saxofoonka fuulinta dhexyarta kabanka markaasi waa astrimoyada qaarkood ay jiraan 4,000 sanadood iyaan kusoo bandhigay iyo maaragta lagu tumaa arrimaha maaragtay abstraga walaalayaal dadka reer Djiboutina waxaan leeyahay sawir gacmeedku waa value haddii aad maanta iibsatid 10 sano dabadeed haddaad dib u iibisid qiimihii lama jabaarayo markaasi waxaad ku khasaaraysid maaha Faransiisku 120 sanadood waddankeena gumaysanayay
sawir gacmeedka ina ma barin sida sawirka xitaa rag badan oo iminka artist oo Djibouti jooga jira sida loo iibiyana la barin sida loo soo bandhigana la barin marka walaalayaal had iyo jeer waxaan jecelahay in maadaama channelkan uu yahay channel education ah oo run ahaantii wax laga baranayo markaad iibinaysid ee soo bandhigaysid ee dadku maaragtay sharafta ay ku yimaadeen had iyo jeer waxaad soo dhiganaysaa buuggaas buugga la yiraahdo livre d'or buuggaasi dadku markay ku yimaadaan way saxeexayaan qasab maaha inay kaa iibsadaan maaragtay sawir gacmeedka laakiinse inay maaragtay raad kaaga tagaan ay saxeexaan ay yiraahdeen hambalyo inay ku yiraahdeen ay ku qoraan ay ku yiraahdeen taasi waxay ka wanaagsan tahay boqolkiiba boqol qofka iibsanaya encouragement weeyaan waa lagu dhiirigelinayaa markaas walaalayaal intaasaan ku soo koobayaa dadweynaha sharafta leh adduunka iga daawanaya walaalayaal sheergareeya comment ka bixiya like na taabta hadduu maaragtay haddaad ka heshaan aad iyo aad baad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.